wabarakatuh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan, maadaama waqtiga hadeer ka dhiman Soomaaliya iyo xukuumadda isbedelaysa haduu Ilaahay yiraahdo ee dowladda dhexe iyo haweenkii sidii dhanka Puntland isku diyaarin lahaayeen uu waqtigu gabaabsi yahay. Dabcan waxaanu dhalinyarada maanta isugu keenay halkan in bal ay ka niqaashaan si tiradii haweenka ka qayb qaadan lahayd siyaasadda loo kobcin lahaa, tirada ka sokow tayadooda loo kobcin lahaa, isla markaana reer Puntland ay u istaagta gabdhihii siday taageero ugu heli lahaayeen inay ka qayb qaataan siyaasadda. Dabcan markii hoos loo hadlo la kaftamay waxaa leedahay gabadha may guriga iska joogto. Hadhow haddii biil la bixinayo gabadhiyaa laga rabaa, haddii iskuulka la yimaado gabdho lee fadhiya, haddii shaqo la dhaho gabdhihiyaa u badan, haddana marki la dhaho gabdhihii hala taageero waxoogaa waxaa moodaa in la diidan yahay. Marka insha allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa in si qalbi furan arrinka looga xaajoodo, xataa caqabadaha jira ee dadka diidan xataa inay iyaga laftigooda aanu maqalnaanu doonaynaa. Waayo wax walba oo dhib ah ama caqabad ah markii laga hadlo dabcan isfaham baa imanaya. Insha allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa wiilashu mar walba wayba hadlaane gabdhaha inaysan aamusin fadlan. Idinka waa dadka loo dooday, haddaa idinka aamustiin hadda waxaa balga yaaba qayl inay noqoto. Hadda gabar aan bahadlaynin oo codkeeda goosan karin maxaaba meel la geeyaaba iyadibaaba afka xiratay. Marka gabdhihii ha hadlaan fadlan, iyaga laftigooda caqabadaha haystaan ha ka hadlaan. Caqabada shaqsiyan aniga ka wasiir ahaan i haysto, ka dhalinyaro ahaan i haysto, ka gabar i haysto way jiraan, laakiin gabadha hadda rabti inay soo gasho ee aqoonteeda la ogeyn ee dadaalkeedaan la ogeyn, haddana aan lala ogeyn baahiyaha ay dareemaysa inay wax ka qaban karto ka ummad ahaan, inay hadasho waa dow. Haddii kale waxaa dhicaysa in la wada aamuso, inaan waxbaba laga wada hadlin, isla markaana dadaalkii la soo waday iyo halginkii loo wada gabdhihii inay siyaasadda ka qayb qaataan halkaa uu ku wiiqmo. Insha allah warkuu iskugu keen dhiman yahay haduu Ilaahay iraahdo. Haatan xafladda ama barnaamijkii inaan furun baan doonayay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, wabillahi tawfiiq. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaaba waa wada fariisanay, waa isku nimid. Maxaa uu yahay waxa aan ka wada hadlayno? Waxaan rabaa inaan u yeero Idil Maxamuud Jaamac oo ah doctoress Idil Maxamuud Jaamac oo ah talawadaag movement, gudoomiyaha talawadaag movement. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan ugu faraxsanahay, aada baana idinkugu mahadcelinayaa shirkan aada nagala soo qayb gasheen oo aada waqtigiina noo soo horteen. Ujeedada shirka baan wax yar idinkaga taataabanayaa, hadhow waa u gudagudi doonaa. Ujeedada shirkan waxaa weeye in dhalinyarada lagu baraarujiyo arrimaha siyaasadda iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen xilliga kala guurka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kale oo aada la socotaan in shirkii magashooda tashiga qaran lagu ba'aaliyey in baarlamaanka imaan doono haweenkii dhalinyaradu loo qoondeeyey 300%. Sidaa darteed shirkan waxaan diiradda ku saaraynaa sidii ay haweenka iyo dhalinyaradu u soo dhacsan lahaayeen qoondadaas iyo sidii haweenka loogu soo dari lahaa musharaxiinta ugana mid noqon lahaayeen kuwa la doorto iyo kuwa wax doorto labadaba, una buuxin lahaayeen kaalimaha siyaasadeed iyo fursadaha soo socda. Waxaa kale oo jirta in dowladda Puntland dhowaan magacowday guddiga doorashooyinka Puntland, taasoo ay tahay in dhalinyaradu ay diyaar u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen door firfircoonna ugu yeelan lahaayeen abaabulka doorashooyinka iyo xisbiyada la furi doono heer degmo iyo heer baarlamaan. Waxyaabaha ama natiijooyinka aan rabno inaan shirkan ka soo baxaan, waxa ugu muhiimsan in aanu noqono dad abaabulan oo isku xiran ugana xaajooda waxyaabaha ay rabaan, waxyaabaha socda dhan kasta hadday ahaan lahayd siyaasadda, horumarka, amniga waddanka. Waxaan kale oon rabnaa inay ka soo baxaan guddi shirkan shirarka soo socda ka qayb gala. Hadda markay noo dhammaado shirkan, waxaan dooran doonaa ardayda inta ugu firfircoon oo volunteerka ah, qasab ma aha qof
إني نقل قيب دلان شرك سيوت إيمان دول هدي على كل عالم نقضه كان قيب دل شرك كاس مركب حان ربنا إنا وديار درونه يسون أبابنا هولها بدن أول بسوا فاله إنت أسا أغب حياة والمهد سنتي مرلغات ترى ولا بتشددين روحي تاي إلي أقرى ليسا أقرنته هوينكا يدلن يرده haweenka iyo dhalinyarada oo aan yoodid in markastaba laga tashado oo maarta markastaba ay masalxa ay ka maqan yihiin waxa uu qaybsanayo ayaa waxa rabtaa tan wadaag inay u ololeyso qareen ay u noqoto hadii ilaahay nala garto ujeedada waxay tahay inay helaan haweenka iyo dhalinyaradu boqolkiiba soddonka hadda nolosha looga dhawaaqay awal haweenkaanu maqli jirnay لكن هذا روحه من صو كرتين هواك يا دليلا واحد مودع دليلا إلى الكوكا نعبه واحد تي مستقبل كبري أنا بمكة مرضية دها ما أنت فعل شنو ما مقدا واحد يورم شنو ملح من تصاب شو سكول ك أما ليش أرتم واحد تي مستقبل كبري ولي واحد صورة واحد تي مستقبل كبري بري ده من هذا ما أبا مكة واحد دليلا لا يهاي مستقبل كبير ما هي كيم ما أنت تاتيهم وحتي ندك إلى هني دل كان إلى يحق التام دل كان تبالوري أو بروح الوطن أو باباي كل اللي هني إلى كبير ليا باتي مركز دل يرى يحق أن مننا أنت قف ما لحي لي صوبه قرب كي من كتاب تيدي يرى هذا مستقبل كبير باتي كيم ما أنت تاتيهم كي دل كان يدل كان يحق أن لها باتي كي كنا يعيش تاريخ تقول بمن يا وحق أن لها باتي سياسة ده هدير كم غناتنا هدول هذا ولا وين كتشر أنا بمدور حالي أول يومين إن عن سياسة ده كهوان ها كصابينه كده ما واحد وقالي ده يرى وطن إنه يمشي كم غناتنا وحنا بنعين عن أنا وأنا كده جلاني ما دام عن أبدا ما يدد سوى ولا ولا ما هي إن عن ده يرى كبر على تشوفه فدي يوم ربع إن المستقبل كوحكة قيم صدام مستقبل كمان تكبري دي مالي وبلون دوانا قبضت حلقة الجوغة عن المنالة إلا هدى البحيبة المغلية مركة مستقبل كما أنت يتعينها كل ساعة تنطاب بان بلين يرانا كانت شيئية سلايك أنا هو ليا رومين أم بيسكا لأم ومين أم بيسكا بسويشي وحان صوصة ولي مجتنا وحيد التاسيتين يتوان سامو هذه مانة اللي وردي لها كبتوري سبان مشغالي عن السيد يتوان كاسا من إيسا وزير لغا صوصة ولسلايك أم بسمينها هذه أهم لحيه ولياشة سرق
nidaamka ama sharciga dalka dejiya iyo haddii aan hal lahayd kuwa wax implementi karaya qariiradani waa aqoon dal oo caalamka ka mid ah. Qaarkood waa Afrika, kuwa waa Aasiya, kuwa waa Yurub, kuwana waa Australia. Dalka ugu badani ay gabani chaans ku hesho inay baarlamaan noqoto ama wasiir noqoto waa dalka Rwanda. Rwanda 1994 genocide baa ka dhacay, maantana inaga ciyaamadoodii baa Soomaali halkan jooga. Shuwataani kartaa marka in dumarka siyaasadda laga qaybgeliya macnaha ay leedahay. Anuga kan aan leelahaa 25 sano ismaba aanan qabsanayn haddii dumarka saaxada nagu soo dhaweyn lahaa. Runtiina waxay leedahay 6-6 baarlamaan ama 6-6 MP qaba ayaa waxay ka tahay dumar. Taa macnaheed waxa weeye kuwakiiba 3 waa baarlamaanka Puntland dumar uu ka yahay. Taasi kale marka laga soo dhaweeyo haddaan aday gabdhay sameyno oo aanu nahno Puntland boqol baarlamaan habsoo fariisata guriga baarlamaanka 3 ku yeelanayna. Markaa tirada in la dareemaha anagu ay noga maqaynin anagu waxay wax nooga maqayn waxa weeye kuraasti gabdha adag baa ku fadhiya. Waa kurbay adigii lixdan baabulaysha boqolkiiba 65 ay dumar yihiin inay labada yeeladaan xaq ma aha. Ummadda la ogaada ummadimo horumari karo haddii majority ku dhulma yahay. Ummadimo horumari karo haddii majority ku dhulma yahay. Qiyaasta caalamka ummadaha horumaray waa ummadda kooda daciifkaana xaqiisa u helo, kooda qawigaana uu xaqiisa helo. Wamaa baaluka ummadda ay dulman tahay dadkii ku badnaa. Suuragal maa inay horumarto waddan aasaysa. Wasiiradaha markii laga hadlo 19 wasiir baa ka mid ah kan adduwale madaxweyne adduwale uu leeyahay. Hal gabar baa wasiirad ka aadoo nasiibada maanta wala la joogtaa. Markaa presidentku waa 5%. Haddii adduwale aadaan intu seexdo subaxdii soo kala ogeen boqol wasiir baa dugta ku magacaabaya 3 ku yeelan lahayn. Markaa waxa weeye ma nabaad tirada tirada loogama maqna in ka badan tirada tirada waxay nooga maqan tahay ragga kuraasta ku fadhiya ee la kariyo. Siyaasadu it matters a lot. Aniga inaan biyo wanaagsan helo, inaan koronto helo, in canshuurta aan biyo qaar ka mid ah horumarkayga ay kusoo noqoto waxaa soo toolo waa siyaasada. Siyaasaduna lama sigi karo haddii ummadu aysan ka wada muuqan kuraasta. Midda kale taa hadaay sheegay boqolkiiba 6 iskuma haysana in dumarka ay mobilashinka Puntland ka yihiin. Lakiin markii aad aragtid hal wasiir baan leenahay suuragal ma aha. Iyadaa meeshay joogta ku dumar annaga dumarayagana ma ka hadli karaay. That is very good, good word. Walaalaada gabar walba oo ragaa lagu daro sigaalle sida u tabaristo woman wax ma keeni karto. Waayo at the end majority leaders the minority. Qolada qolada lama imid ka fadhiya qolada yar hogaamisa. 1983 ayaa waxa la go'aansaday gaalintii ka mid ah consulka 3 meelood oo meel ka mid ah in dumar ay dumar consulka anaa maal consulka soo sawir leh intee ku dhaqaa waa yar gareen kadib waxaa la arkay dhowr sano kadib markii daraasadii la sameeyay research la sameeyay waxaa la arkay in dal base policy inuu yaraaday dhammaan service-ka qofka citizen oo baahan yahay dowladaasi ama magaalada ama degmada si kor u kacay. Adeeshi sidoo kale waxa ma aha wax taraafaya marka uu umad qaasaan sameystay toban sano kadib waa loo yimid ummadii waxaa la ogaaday jidalka dumarka lagu sameeyay inuu yaraaday. Ummadii waxaa la ogaaday adeebada inuu soo laadeen. Ummadii waxaa la ogaaday biyo nadiifa inay yareen. Ummadii waxaa la ogaaday koronto fiican inay yareen. Sababta ku leelaan inay tahay dumar baa loo saaray inay go'aan qaataan that means Soomaali waxay u baahan tahay dumar siyaasada lagu geliyo. Haddii dumarka miiska siyaasadda la keeno maxaa isbedeli lahaa? Go'aamo wanaagsan baa la qaadan lahaa. Waxaana kaaga filan salaam ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay marka nabi Suleymaan uu yidhaahdo waxaan weeraraya Balqiis iyo ummadeeda haddii nin ahaan lahaa ninka meeshaa jooga nabi Suleymaan jaas ku hela ummada ku baabiya
Let me tell you, I'm from the country which is least developed countries like Somalia. And we have seen challenges for women for their participation in public life. But there are some changes in my country. Now, my country has a women president, women speaker of the parliament, and women chief of justice in the Supreme Court. So, I am very much inspired today to see all of you, men, women, youth, and the senior elders here. Agreeing with the speaker who said before, and also with Dr. Fatima about how we can bring the changes, I would like to share something about women in Portland. Okay. وأنا أنا أذكر أقول أحدنا أنا أتفاهم ما يهدي أنا أذكر أقول أحدنا يوم سي بالسبب هو كيني كم
As we all face the 25 years of year in Somalia, and in that time, I know women played a crucial role in terms of maintaining family, society, and other livelihoods. Women in Puntland have done well in getting elected into local councils with 62 women currently, and that is when Somalia is moving to the peace. There are only 2 MPs in the parliament right now, which is very low. If you see the recent study done by the UNDP on the women's participation in public life and politics, it shows that the participation of women in Puntland is very, very low. However, I must admit that this is getting better. Even though this is low, but this is getting better than the previous years. However, there is a lack of policy framework, legal framework, to enhance the women's participation in the politics and the parliament. We see as a UN that this is the right opportunity for Somalia, and specifically for Puntland, to elect at least 30% of women in the both houses of the parliament. To achieve this commitment by the Somali government, by the Puntland government, for having 30% of the participation of women, it is very important to work together, men to work together with women, men and elders to support women so that they can get into the political participation. Because women issue is not only women's issue, this is issue of whole society. If the women are progressed, then the whole society will be progressed. And the participation of women in the parliament is necessary for the development of society and the progress of Somalia. I see a youth group here. And the youth are like change agent. They can change the society. They can change the society into better lives. I encourage youth to be active not only in politics but in other spheres of life. Education, job, society, community development, and other issues. Last but not the least, I would like to thank you, Talwadi, for inviting Onsha, and I am very, very inspired to see all of you in this meeting, and thank you very much. Qurbachog iyo gudachog maadaama duuca qaybta laga siiyo qurbachog iyo gudachog baa inaan wada shaqeyno wada shaqeyntu maxay tahay inaan si mutadawic ah oo qofku una dan gaar lahayn hadii aad wax qabatid oo umadaada u shaqeysid automatically aad u soo baxay laakiin waa inay noqono dad gacmaha is haysta oo wada shaqeynaya waa inaan noqono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maanta inay Puntland leedahay
dhalinyarada ay wax baranayso ta kala gabadh waxaan soo qaatay kalsoonida ay ka hadlaysay kalsoonida dawlad ma dhisi karto kalsoonida banaan laga ma dhisi karo meel kale laga ma dhisi kalsoonidu waxay ka timaadaa guriga waa hooyada iyo aabaha ilmaha barbaarintooda cunuga sida loo koriyo bay ku xiran tahay kalsoonida oo cunugu uu qaadayo waxaan jeclahay inay lul feerari la joogto iskuulkaana ka baxnay dooda iskuulkeena laga sameyn jiray macnaha dood baa laga sameyn jiray iskuulkan ani gambool baan ka baxay gambool waxaa la sameyn jiray haddaad maqasheen maxamuud axmed odayni la yidhaahdo oo ofisha dirtoor noo ahaan jiray wuxuu sameyn jiray doodo habeen walba mawduuca la furi jiray wiilal iyo gabdhaba way ka hadli jireen marka dadkeenna burburka inoo keenay siyaasadda waa inaynu ka qayb galno waa inaan isgarab istaagno rag iyo haweenba dalkeennu waa dal weyn dadkuna waa yar yahay yaynaan iswada bahalkeenay innagoo dhan waa inaa si wanaagsan oo wada shaqeyn leh ragguna gabdhaha wax bartay ninka guursadaa gabar wax baratay inuu horumar gaara mooyaane dhib kuma dhacay isgadaalna uma noqonay because hooyadu waa macalinkii wax bari lahaa cunuga marka iskaashada inaa isgarabsataan isgarab istaagtaan siyaasadana gabdhaha aad la garab istaagtaan inay gabdhuhu idinkala qayb galaan teeda kale odayaashaan waaweynaado anigu waan ugu yarahay dadka aan ugu yarahayna siyaasadu waa inay banneeyaan oo dhalinyarada loo banneeyo baan anigu aaminsanahay marka waxaan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tala wadaag inay arrintaas hore usii wadaan ay dowladduna ay macnaha ku garab siiso waxaan rajaynayaa inaan maxaale shirka iswiidan ka dhici doona tala wadaag inaan ku casumi doono iyadoo aan ka faa'iiday wax la yidhaahdo in talada la wadaago talada markii la wadaago wiil iyo gabar talada markii la wada wadaago waxaa soo baxaya wax badan women in politics prestation aad u fiican buu ahaa soo koobaya runtii taariikhda puntland iyo gabdhaha iyo doorkooda waan u mahad celinayaa bateresada maasha allah wuxuu ahaa prestation to the point ah powerful short informative aad baan uga helay waxaan rabaa keliya inaan waxaan kaloo ka helay qaabkay u faahfisay ama ay u sharaxday gender equality dad badan ba waxay yidhaahdaan ragga iyo dumarka ma sinna ee naga dhaafa equality ma dhahayso ragga iyo dumarka waa siman yihiin equality is exactly sawirka ay idii soo bandhigtay in aniga iyo walaalkii halkaan fadhiya isku si u isticmaali karno u heli karno facilitieska jira waxbarasho caafimaad dhalinyaro rag iyo dumarba marka genderku waxaan wadaa soomaaliya in qalad laga fahamsan yahay ama si qalad loo keenay runtii hal point baa idinkaga tegayaa pointigaas wuxuu yahay markii la arko gabar soomaaliyeed oo meel ka hadlaysa waxaa la dhahaa badan dadku waxay yidhaahdaan ahay NGO baa ka dambeeyey ahay hay-adihii caalamiga ahaa baa ka dambeeyey iyadan ma soo istaagin meeshaas karti yacni karti buuxda oo ilaa heerkaas inta halkaas soo istaagto wax dhahdo ma keeni ma heli karno gabar soomaaliyeed runtii dad badan baan maqlay markii gabdho meel ku hadlayaan waxa la dhahayaa bal NGO-gee baa soo diray ma hay-adee ma UN-ka ma EU-ga yaa ka dambeeya arrintan waxayna ii sheegayaan mudanaa imar weyn tala wadaag waa movement dhaqdhaqaaq qalabaysan hubaysan is-hogaaminaya fikradda gabdhaha soomaaliyeed halkaan fadhiya maanta ayay ka timid waxaa layahaa sahre axmed kowshe waxaan ahay agaasimo ku-xigeenka isla markaana madaxa mashaariicda macadka ummadda soomaaliyeed macadka cilmi baarista ummadda soomaaliyeed ee sidra macadkaas ayaan ka shaqeeya waxaanu sameynay waa laba cilmi baaris oo aada u ballaaran runtii mid qusaysa puntland iyo haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda ee wasaaradda haweenka aad maaragtay nooga caawisay waan soo sameynaynay iyo hay-adda UNDP isla markaana waxaanu sameynay ilaa sanadkii hore waxaa wadnay barnaamij ballaaran oo aan fiirinaynay maxaan ku idhaahdaa somali women's political movements ama dhaqdhaqaaqa hogaansan ee ummadda gabdhaha soomaaliyeed ay wadaan waxaa jira gabdho badan oo isu sharaxay madaxweyne inay fiican tahay inay xun tahay kama hadlayo anigu laakiin gabdho badan baa isu sharaxay madaxweyne gabdho badan baa dhaqdhaqaaq sameeyey xataa Garoowe gabar suhuur xashahambo ayaa isu sharaxday duuqda magaalada Garoowe waxaa jiray goolaha deegaanka suhuur gabadhii ku xigtay oo iyadana qirka u gaartay inay caasho
inay noqoto ku xigeenka maratay duqda magaalada xadda Puntland ee Garoowe ama duqa laakiin waa duqda in this case waa in la barta erayadaas erayada feminine ka waa in la barta ee waxaan aad ugu helay badan waxay yiraahdaan Dr. Hebel Dr. Fadumo Mr. Sahro Mr. Mahan waa Mrs. waa doctoresso waa musharaxad waa xildhibaanad waa wasiirad erayadaas waa ku cusub yihiin Puntland iyo Soomaaliya waa in la barta somahan si iga qacle adaa ka hadli jira arrimahaas ugu dambeyn barista aan soo bandhignay runtii aan soo bandhignay dhowaan oo bullaan qusaysay waa online baad ka helaysaan baad ka helaysaan waa cilmibaaris aad u ballaaran markii ugu horreysay la sameeyey Puntland laga sameeyey oo magaranaysa ka hadlaysa haweenka iyo siyaasadda Puntland midda labaad oo dhaqdhaqaaq ka hadlaysa waxaan soo bandhigi doonaa 13-ka June waxaan muddo maanta inay tahay maalintii haweenka Soomaaliyeed saaki waxaan ka qayb galnay xaflad aad u qurux badan oo gabar mutacallimad ah oo yahaanad ah muddo badan Puntland dadkii soo dhisay ka mid tahay aniga waxaa iga horreysay inaan arko 2018 iyadoo yar laakiin kartida maanta ay muujisay markaasina ay ahay maaragtay muujisay oo ay lahayd Ifraax Cabdinuur Faarax ayaa isu shaqaynay maanta inay noqoto baarlamaanka federaalka Soomaaliya isu sharaxday MP inay xubin ka noqoto waxaan u rajaynayaa guul Ifraax waxaan muddo maanta runtii maalintii gabdhaha Soomaaliyeed ilaa saaka ilaa hadda waxaa laga hadlayaa gabdhaha Puntland iyo waxaan ku dhahaa siyaasadda ugu dambeyn dhaqdhaqaaqa aanu sameeyay cilmibaarista aanu sameynay oo ku saabsanay dhaqdhaqaaqa haweenka Soomaaliyeed oo hoggaansan iyo siyaasadda waxaan ilaa iyo waxaan tagnay Nairobi ilaa dalkii dibadda baa gabdhahaasi hoggaaminayay dhaqdhaqaaqaas wareysanay waxaad moodaa tala wadaag inuu yahay dhaqdhaqaaqa kaliya oo maaragtay si cajiib ah isu hoggaamiyay team waxaa jira abaabulan waxaa jira wada shaqeyn aad u fiican waxay rabaan waa fahamsan yihiin waxay kaloo fahamsan yihiin sida ay ku heli lahaayeen aad baa mahadsantihiin waxaa la yiraahdaa annaga dalada bayaan oo dalada dhalinyarada gobolada Puntland ah waxaa loo dhisay ama ujeedada loo dhisay ahayd in ay dhiirrigeliyaan dhalinyarada iyo haweenka ay ka qayb qaadanaya horumarka dalka iyo siyaasadda waxaana aaminsanahay ka dhalinyaro ahaan in aan nahay doorka ama lafdhabarta ay yihiin waxa la yiraahdo bulshadu haweenka oo aad garanaysaan ilaa iyo intii burburkii Soomaaliya dhacay 80% dadkan qurxaha badan oo soo baxay oo waxa la yiraahdo heer jaamacadeed soo gaaray waxaa soo gaarsiiyey waa hooyo miyay diidana access hadaan u lahaan lahayn annagu inaan siyaasadda soo gelinno wasiirada dhan waxaan ka dhigi lahayn haween because waxaa la yiraahdo waxyaalo badan oo ragga lagu xanto ay ka mid yihiin musuqmaasuq iyo in waxyaalo badan la isdaba mariyo hooyooyinku ama dumarku waa ka fayow yihiin waana dadka la isdhihi karo waxqabad dhab ah bay ka turjumaan oo waxa la yiraahdo marka ay meel joogaan ama xil hayaan way ka keenaan waxa ay ujeedada ay leeyihiin si guud waxaan leeyahay dhalinyarada yacni caqabada guud baa jiro isku hortaagan oo ah inuusan dadkii aysan dhalinyaradii han siyaasadeed lahayn ama aan wax la raadinin dumarkana inta badan waxaa moodaa haddii hadda dalada bayaan markii la dhisayey waxaa la waayay gabadh isu soo sharaxday guddoomiye ku xigeen marka dhaliilo ayaga laftooda ay leeyihiin waa jiraano waxaa la raadinayaa 2 maalmood inay gabadh isu soo raxdo booska guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaada guddoomiye waa la waayay guddoomiye ku-xigeenkina waa la waayay labada wiilba kala noqday ka dalad ahaan dhalinyarada annagoo Puntland matalayna waa soo dhoweyneyna waa idin garab taagannahay insha allah waxaana rajayneynaa inay dhalinyaradu sanadkan noqoto xubnaha ugu badan dhalinyarada iyo haweenku ay noqdaan xubnaha ugu badan oo baarlamaanka waa u qareynaynaa waa hortaagannaha insha allah aad baa u mahadsantahay nolosha dhalinyarada runtii waxyaalo badan baa ka guuxayay gabdho badan oo doonayay inay hadlaan baan hadlin waxaan jeclahay mar kale inaan isku soo noqono hadduu ilaahay yiraahdo insha allah Fadumo Sheekh Cali dhaqtar baan ahay leeda waa siyaasiyad dhab ah oo isqarinaysaaye marka wasiiri ka badan baan la rabnaa dabcan inkastoo aysan iyadu hadda siyaasadda u taagnayn laakiin insha allah biidnillaahi kariim gabdhoho dhan waxaan rabnaa inay noqdaan gabdho isku kalsoon oona og inaanu garab taagannaa hadduu ilaahay yiraahdo gabar dhalinyara maanta idiina wasiirad soo ma aha inaad idinka dareentaan wasiir ma noqon karno xildhibaan ma noqon karno anigaa rabo raalli ka inaan arko gabadhii wasaaraddan la wareegi lahayd berrito inaan arko
inay sii tababarato ogaato siyaasadda dhibaatada ay leedahay caqabada ay leedahay insha allah biidnillaahi kariim PSU iyo saxaafadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ta kale dhalinyarada PSU dhigata maadaama dad firfircoon yihiin maamulka aad u wanaagsan yihiin waxaan jeclahay in sidii East Africa University oo kaleeto aan barnaamij ugu sameeyo hadda ka hor aan ugu sameeyo si ay dhalinyaradii uga faa'iidaysto gabadhii hadda hadasho kale yaan ifraax maxay ahaytii in la helo gabdhihii siday ku heli lahaayeen in ay dadkii ka hor hadli karaan iyagoon cabsanaynin marmar aniga waxaan xasuustaa markaan ku jiray public speaking groupiskan ku jiri jiray waxaa la dhihi jiray dadka idin hor fadhiya jawaan bixula ka soo qaada calashaan si aydaan u dareemin binaa aadad la hadlaysaan aydaan u xishoonin ama khalkhal idiin gelin laakiin markaa wixii baratid caaday kuu noqonaysaa gabdheheenna marka inaan tababarno waan rabnaa wiilasheenna xataa inaan tababarno ummad xooganna halkaas ay ka soo baxday insha allah biidnillaahi kariim waa mahadsantihiin wabilaahi towfiiq barnaamijkana waa noo xiran yahay.